إلا لباتن قف أو قبح دواعي كلا الدوان هيا لسو قرسي مقالة مقدشو كواسي وكوسو دواعمي دقالة كسو عده مقالة لسعانو دي قبل كسول ديارة سيدي دواعي دا هدد كان إيه هيا سو عقا ديغتي قرون كا ديارة ده مقالة مقدشو يودو لو دا بولي اسبتالة دا هيا دا مارين تموسيبوين كقرن كا هيا ودا هدد لدي وقبلارنا إيه دواعي دعو العلوس لوغسو دا بولي يوه مقالة لسعانو مدح قرمت كا ديك دقاي هيا دا مارين تموسيبوين كقرن كا ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixiyay dhaawacyadan hay'adda maareynta masuuliyiinka oo gudaneysa waajibaadkeeda qaran ee isku duwidda iyo ka jawaabida xaaladaha degdegga ah ayaa maanta markii saddexaad soo daabushay dhaawacyadii ugu cuslaa magaalada Lascaanood tan iyo markii ay hay'addu soo gaartay in xaalad degdeg ah ka jirto magaalada Lascaanood wuxuu gudoomiyaha hay'adda mudane maxamuud macallin nagu amray howlgelinta xarunta howlgalada gurmadka degdegga ah arun taasiyo isla markii ba bilaawday inay isku duwdo dhamaan gurmadka la heli karo marka iyada oo todoba diyaaradood ay hay'addu u dirtay magaalada Lascaanood shan kamid ahna ay ahaayeen ay sideen shixnad daawo oo gaareysa ilaa iyo 6tan sidoo kale waxay hay'addu ku guuleysatay inay gaarsiiso 13 tan oo ah gargaar raashin ah waxay hay'addu hadda gacanta ku haysaa hawsheedana socoto oo maalmaha ugu soo horeeya la gaarsiin doona magaalada Lascaanood shixnad gargaar oo raashin ah oo gaaraysa 350 waxa sidoo kale xusid mudan in xarunta howlgalada gurmadka degdeg ah ee hay'addu ay xilligan ku hoolan tahay ururinta xogaha dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay iyo guud ahaan dadkii ku hanti beelay colaadda Lascaanood runtii hay'adda maareynta masiibooyinka iyada oo kaashanaysa baaxadda gurmadka masiibooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxa ka go'an mar walba inay dadaal adag ku bixiso sidii ay uga jawaabi lahayd xaalad walba degdeg ah ka soo yeeray dalka gudoomiyaha kuxigeenka labaad aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka mid ah masuuliyiintii ku sugnayd garoonka ayaa ka hadlay dhaawacyada la soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho iyo dagaalka Lascaanood hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo runtii door fiican ka qaadatay wixii ka dhacay Lascaanood ay Soomaaliya ka geysatay xasuuq ay ka geysatay oo gacan weyn ka geysatay haday tahay daawo haday tahay soo gurida dhaawaca dadka fara badan oo ku dhaawacmay soo gurtay walina ay u heelan yihiin inay maartay ay u gargaaraan dadkaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya hay'adda iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo golayaasha labada gole qarankaba aad baan ugu mahadinayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaa gudoomiyaha hay'adda iyo agaasimayaasha iyo maartay howlwadeennada hay'adda masuulka qaranka waanu ku boorinaa si had iyo jeer u garab taagan yihiin musiibadii ka dhacday ummadda Soomaaliyeed waa musiibo qaran loona baahan yahay in ummadda la iska garab taago ummadda Soomaaliyeed lana waxaan ugu baaqaynaa inay iska garab taagaan aad iyo aad baan mahadsantahay salaam aleykum magaalada Lascaanood waxa wali ka taagan xiisad dagaal oo u dhaxaysa Soomaaliland iyo dadka deegaanka waxaana dagaalada ka dhacay halkaasi ay galaafteen nolosha dad badan iyadoo dhaawacyo aad u fara badan la jiifiyay isbitaalada hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa iyadu waxay ku hoolan tahay sidii loo soo daabuli lahaa dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay magaalada Lascaanood Zakariya Axmed Muuse TV ka shabelle Muqdisho.